amar uu bixiyoy axmed madoobe oo lagu hareerayay guriga uu degan yahay madaxweyneha garabka mucaaradka ee jubbaland ilyaas badel gaboose wararkii ugu dambeeyey shaqaaqada ka taagan kismaayo amarkan cidda sida gaarka u bixisay ee ciidanka dul taagan guriga gaboose iyo safarka deg dega ee ra-isul wasaare xamse uu ku tagaya kenya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadaha taagan iyo ciidamada gaariraskamboni aan ku horeyno ciidamo ka amar qaata axmed madoobe ayaa hareereeyay guriga uu degan yahay senator ilyeas badel gaboose oo ah mid ka mid a xubnaha mayalka adag ee mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaana uu qorsheynaya maanta inuu kasoo baxo magaalada kismaayo isaga oo rabay in kismaayo uu kasoo qaato diyaarad khaasa balse ma dhicin oo waxaa ka hor istaagay safarkii ilyaas bedel gaboose oo qorsheynayay ee kismaayo uga bixi lahaa axmed madobe oo si afduub ahaana la sheegay in uu hadda ugu haysto magaalada kismaayo waxaana la hareereeyay guriga uu degan yahay madaxweynaha garabka mucaaradka ah ee jubbaland sheegtayna dhowaan in la doortay ama sabtigii doorasho ka dhacday jubbaland in isaga u kusoo baxay uuna yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi axmed maxamed islaam axmed madobe ayaana hadda wajahaya culeysaad kala duwan waana mida soo dadejiyay in amar lagu bixiyo in la hareereeyo guriga uu degnaa sanatorka ilyaas badelgaboose oo aan haysan ciidamo badan ayaa hareereeyeen ciidamada maamulka jubbaland waxaana sidaan oo kale guriga uu ka degan yahay kismaayo lagu hareereeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka jubbaland maxamuud sayid aadan oo safar loo diiday uu ku aadi lahaa kenya waxaana qofkii labaad ee safar uu ku bixi lahaa loo diida noqday ilyaas badel gaboose oo shalay xoga soo baxaya ay sheegayeen inuu qorsheynayo inuu aado magaalada raskamboni ama muqdisho midkood waxaana labadaasi goob oo ahayd sida gaarka meelaha ugu calaameysna ilya sbedalga wase xoguh ay sheegayaan inuu ka hor istaaga axmed madobe oo markan doonaya in culeys walba uu wajaho iyana ay la wajahaan kismaayan aan laga bixin amarka dowladda soomaaliya ay bixisay ee ah soo qabashada axmed madobe ayaa culeys saartay siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi waana mida soo dadejinaysa in tallaabooyin deg deg a iyo amarro uu bixiyo axmed madoobe lagu hareereyo siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi xubnaha mucaaradka ah ayaa doonayay in ay ka baxaan magaalada kismaayo balse ma dhicin oo waxaa timid amarkan la duldhigay oo ah in aysan meelna u dhaqaaqi karin ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la qorsheynayaa in kismaayo ay gaaraan iyada oo ciidankii ugu badnaa ay maanta ka degeen magaalo xeebeedka raickamboni iyada oo ciidankaasi ay yihiin kuwo gaar ah oo madaxtooyada soomaaliya ay dirtay maanta ayaa waxaa kula dardaarmay garoonka diyaaradaha magaalada ruskamboni taliyaha ciidanka gorgor ee halkaasi kusugan cornel ciraaqi oo ciidankaasi dardaarankii ugu dambeeyey iyo dadaalada uma qorshaha ay qabanayaanba halkaasi uga sheegay sidoo kale waxaa la soo qaaday ciidankii kale ee axmed madobe garabkiisa ahaa ama jubbaland ee isoo dhiibay dhowaan waxaana diyaarad qaasey usoo qaaday magaalada muqdisho durba waxaa bilowday dadaalka dowladdu ay ku dooneysa in albaab walba oo axmed madoobe uu wax ku doonaya lasoo xiro iyadoo ay ugu dambeysay albaabkii kenya oo maanta lasoo xirayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u duulay magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya halkaasi wax uu kula kulmi doonaa wafdi dhankaasi kenya matalaya iyado oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha dowladda dhexe iyo maamulka jubbaland waxay u badan tahay in axmed madoobe albaabkii kenya laga soo xiraya markan taliyaha surdoonka kenya nurdiin xaaji iyo waxaa kulmi doona ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre waxaana horey isugu arkeen muqdisho iyadoo oo amarkii ay bixiyeen labada dhinac uu ahaa in axmed madoobe tallaabo ay ka qaadaan hadii uu aqbali waayo qorshaha dowladda soomaaliya ay ku dooneyso inay wax ku maamusho tallaabada uu qaaday ra-isul wasaare xamse ee dalka kenya ayaana ah midii albaabada looga soo xiri lahaa axmed madobe oo markan keliya uu ufuran yahay hal albaab u ah kan imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus waxaana safarkii ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu kusoo aadayaa xilli xiisadda u dhexaysa jubbaland iyo dowladda dhexe uu gaaray meeshii ugu adkeyd ama ugu darnayd waana mid kale oo culus oo la xiriirta dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada kismaayo iyo qorshaha dowladdu ay ku dooneyso in kismaayo ay gacanta ugu dhigto axmed madobana laga farmaroojiyo ra-isul wasaare xamsi cabdi barre ayaana safarkan deg dega ah oo aan hore loo sii shaacin uga baxay muqdisho waxaana ilaha lagu kalsoonaan karo ee laga helaya xafiiskiisa ay sheegayaan in safarka ra-iisal wasaaruhu uu la xiriiro arinta jubbaland iyo xiisadan taagan iyado oo ay s arki doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kenya oo ay ka wada hadli doonaan arinka axmed madobe iyo tillaabada ay ka qaadayso dowlada kenya kenya weli kama aysan hadlin dib u doorashadii ama caano shubkii axmed madobe ee isniintii waana ay ka aamisan yihiin waana mida soo dadejinaysa in axmed madoobe uu adkaysto ama ku adkaystoba in uusan aqoonin kenya ama aysan jirin xiriir haddi uula leeyahay i ae waxaa maanta kenya u safri lahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland maxamuud sayitd adan waa laga hor istaagay safarkii uu ku aadilah halkaasi shaki xooggan ayaana soo kala dhex galay axmed madobe iyo kenya iyadoo oo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo hadda ka socda gudaha magaalada kismaayo laguna doonayo in siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee axmed madobe ka aragtida duwan ee joogo kismaayo lagu hareereeyo aanan loo ogolaanin inay baxaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaana kusii qulqulaya magaalo xeebeedka raskamboni iyo sidoo kale gobolka gedo qeybo ka mid ah jubbada hoose iyo gedo waxaa buuxdhaafiyay ciidamo dowladda ka amarqaato oo halkaasi gaaray waxaana weli kusii qulqulaya ciidamo kale oo xoog leh kuwa oo lagu doonayo in axmed madobe ay gacanta ugu soo dhigaan ama ay kusoo qabtaan kadib waarankii shalay kasoo baxay maxkamada gobolka banaadir oo cosi uu uga yimid soo qabasho ah ama in arintaasi ay gasho dhanka xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka jubbaland waxaa ka socota qalalaaso culus iyadoo oo laga baqdin qabo in dagaal uu ka qarxo magaalooyinka qaar ee jubbaland cabsida ugu xooggan ee jirta ayaana ah in ay wajahayaan hogaanka maamulkaasi axmed madoobena uu ugu horreeyo dowladda soomaaliya waxay sheegtay in axmed madoobe sharciyadii uu ku maamulayo jubbaland ay ka dhammaatay mar kalena uusan noqon karin musharax ama uusan qaban karin doorasho ta badelkeedana ay doonayaan ayaga in ay qabtaan dhankooda doorasho qof iyo coda oo ka dhacda jubbaland waana mida ciidanka weli loogu daabulayo magaalooyinka qaar ee jubbaland dhaca sida garbaharey raskamboni iyo goobo kale oo ciidamada dowlada ay gaareen waxaana sidoo kale suurtagala in magaalooyinka leh ciidamadu ay gaaraan waxaa la filayaa in laysku furo kismaayo iyo raskamboni oo weliba dhanka dhulka ah sida qorshuhuu yahay oo dowladdu ay ciidankii ugu badnaa geyso jabbooyinka qeybo badan oo xayiran oo ay shabaab joogaan ayaana la filayaa in dhaqaaq culus uu ka bilowdo haddii dhanka kismaayo aynu ku laabano waxaa hadda halkaasi gaaray ciidamo ka amar qaata axmed madoobe oo amar culus uu soo siinayo iyago oo ku wajahan sidii ay markaasi ugu soo jihaysan lahaayeen dhanka kale ee raskamboni waxayna soo qaadan doonaan amarki ugu dambeeyay e axmed madob uu siinayo iyago oo qorshahooda halkaasi ka bilaabaya sidoo kale waxaa jira tallaabooyin kale oo dowlada dhexe ay qaaday waxaana soo baxaya werar sheegaya in saldhigyo u dhow magaalada kismaayo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka haram cad oo booliiska gaarka ah ka mid a waxaa is soo dhiibay mid ka mid a taliyyaashii ciidanka badan ee berjee xaystay waxaana isaga iyo ciidankiisa y iska soo dhiibeen saldhig ay ku lahaayeen magaalada raskamboni meel aan ka fogeen iyadoo oo ciidamada dowladda ay hadda gacanta ku hayaan sarkaalkan issoo dhiibay ee taliyaha ciidan ahaa iyo ciidankii badnaa ee uu gacanta ku hayay ama uu maamulayay axmed maxamed islaam axmed madobe ayaana wajahaya culays xoogleh waxaana haram cad gorgor danab iyo ciidanka kale ee kofiyocasta <muchas> madaxtooyada ee gaaray magaalada raskamboni ay bilaabi doonaan qorsho kale oo deg deg ah oo ay ku gelayaan kismaayo ujeedka ugu weyn ayaana ah in lasoo afjaro kismaayo wax ka socda axmed madoobe ayaana durbo bilaabay culays uu saaraya siyaasiyiinta jooga magaaladaasi iyadao oo shalay la ogaa in xildhibaanadii jubbaland ay soo gaareen muqdisho baarlamaankana carqalad ay ka sameeyeen taa bedelkeedana loo ogolaaday in diyaarada iyagu ay qaataan loona diiday xubnaha kale ee laga shakeiyay in dowladu ay wadato inay ka baxaan magaalada kismaayo oo waxa ay ku hareereysayiin hadda gudaha magaaladaasi